barannimada waa xirfad muhiima oo aan sina lagu maarin, waxayna u baahan tahay inuu barow yahay mid lixaadkiisu dhammaystiran yahay, sida maqalka, indhaha, aragga. Macalin Nabsi Xuseen waxa uu ka mid yahay barayaasha deegaanka, waxaana uu bar ahaa muddo 30 sano, waxaana wax ka soo dhigay dugsiga magaalada Dhagaxbuur iyo dugsiga magaalada Garbo ee gobolka Nagab. Waxaana waqti xaadirka uu bare ka yahay kulliyadda macalimiinta ee degmada Dowlacado, waxaana uu muddo 7 bilood haleelay cudur uu ku waayay araggiisa, taasi oo dhibaato ku noqotay inuu guto waajibaadkiisa shaqo, balse waxa uu galay dadaal dheer oo dhibaatadan soo fasaartay uu kaga gudbo. Waxaana uu galay dadaal badan, hanti badan, laakiin kumuunsa guulaysanin in arag la'aanta soo fasaartay. Si kastaba ha ahaatee, daawo uu masaafada dheer u galay ayaa waxaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya goobtiisa macalimiin uu keentay degmada Dowlacado ee gobolka Liban, oo si guud uga socda adeegi daaweynta iyo qaliinka indhaha ee sida bilaashka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu fulinaysay bulshadeeda. Kooxda dhakhaatiirta wareegta ee xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ay ku guuleysteen in uu dib u helo araggiisa, Abshir Xuseen una bilaabay waajibaadkiisa shaqo. Waa kan Abshir Xuseen oo warbaahinta la hadlay. Waxaa ila kulmay xanuun caqabad ah, hindhihii baa zam ay yiraahdeen, marka sokor baan lahay, sokortii baa indhaha igaga dhufatay. Marka adigu maadaama kulaylkan ay yahay, climate-kan uu isbeddel yahay oo kulul yahay, aad u kulushahay, Mandheera baan tegey. Mandheera lacag baan bixisay, waxa weeyaan ishii baa laga fiiqay, waxa weeyaan iyadoon sokorteedii deganeyn baa ishii laga fiiqay. Haddii waxaaba la kulmay, waxa weeyaan indhihii waa zen, waxba ma arkayoba. Anigu iska fadhiya oo Ilaahay iska baryayo, unbaa indhaha waa lagu fiiqi doonaayo. Waxa weeyaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku imaan doonta, waxay joogaan Baari, waaba farxa labaad baan farxay. Marka Baari markay ka yimaada halkan yimaadeenna, 3-4 jeer baan ku noqday, sokorta soo deji baa layidhi. Qolada waxa weyn lacag unbay diintooda lacag weeyaano, sokorta laygumaba dejino, laymaba sheegin, binanbaa layga fiiqay, lacagna way iga qaateen. Halkan markaan imadna 4 jeer baa waxa weyn sokortaadi deji baa layidhi cabir. 11 saac galabnimo meesha tegey. Marka adigu xalay habeen hore fiidkii 1-2 saac ayaa indhaha layga qalay, alxamdulillah. Indhihii markii saa layga qalay, marka faashada layga qaaday, indhihii wac unbay tiraahdeen. Marka waxa weeye nolol cusub baaban galay, shalay ilaa maanta waa aad baan u faraxsanahay, xalay hadda ma seexan farxad darteed. Marka alxamdulillah, hadda waxa weeyaan waan ku faraxsanahay maadaama kulliyaddii cusub tahay. Waxa weyn semestirkii hore semester 1-kii wuu dhaafay, semester 2-kii baa hadda bilaabanaya, after 2 weeks. Marka inaan shaqadii ka qayb galo ayaan jeclahay, haddii Ilaahay yiraahdo. Kadib markii uu ku soo laabtay kulliyadda macalimiinta ee uu macalinka ka ahaa, ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey qaar ka mid a macalimiinta iyo ardaydu waxbarayey. Waxaa Ilaahay mahadiya dhakhaatiirta indhaha ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo maraysa gobolladan Afdheer iyo Liban ina Dowlacado imaato oo la dhaho indhi baa la daaweynayaa. Wuxuu isiri kiina kulli ka quusatay talo kuwa nambar ku fiiri bisdhahay, asagoo ka warar qabay inay saari doonaan indhaha. Waxaa laakiin Ilaahay mahadiya indhihii markii hal mar la fiiqiba inuu wax walba arkay, dhakhtarka lafiisa arkay, kana Cabdiraxiis baa u dhaho, taasa Ilaahay mahadiya. Waxaa kaloo ku sixitoon ka sii yaabnay xalaal qalay maanta soo shaqa tagay. Marka waxaan uga mahad celinaynaa arrintaas Ilaahay wal kale maada iska leh, mar labaad waxaan mahad celinaynaa xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaaliya Itoobiya. Habeen hore ayaan maqlay in indhaha loo fiiqay, ma aanan filin inuu maanta noo soo gelaya cashir uu noo dhigaya. Waxaan filayna kulley bil kadib iyo wax lamida. Saakana macalinkii oo goonkiisa wata ayaa noo soo galay oo sabuuradda cashir noo saaray. Run ahaantii cashirkaas saa'id 100% waan ku faraxnay, waana ka warayay macalinkanaga inuu aaday Mandheera, waxna loo soo qaban waayey. Tiimkeena dowlad deegaanka ka shaqeeyana indhahana ay indhaha si degdeg ugu fiiqeen, isla markiina uu shaqo hor usii bilaabay. Waxaa la yaab nala noqotay run ahaantii dhakhaatiirta sharafta leh ee habeen hore macalinkanaga indhaha u fiiqday, maantana uu cashir noo bilaabay. Run ahaantii waa mid aanan filinayn. Mahadda iyadaana waxaan ka mahadinaynaa number 1 Allah ayaan u mahad celinaynaa, marka labaadna dhammaan waxaan ka mahad celinaynaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, degmada Dowlacado ee gobolkaasi Liban.